وفود عالمي اه وككل صعوتا ودمدا عالم كا يغرى مدى مدوب ايا مركي اي كسو دغن غرون كا ديارة ده مغلادر كي سو حاي سو كور ميرانا سو قوين اي واهن او دوان قيبا كمده او باب يدب قب صدايا سيدو كلا وفتغن ايا وحاي تغن دوحا كلا قيب يا مغلادر كي سكاس او دادكي كبرا كعايا دبقا سي اي تغل فردي كويهن اسلامر كان او رتين الا بهو دي هل كاسي او اي كوي بنايان وحي وغا سو خاري انتي كوكوبة تي دبكي شرمال موت كورا كعي سو قاسي وفتيغان بلاران اي كاكلا سعوداس ودامادا صاحيب بدا لها سوامال لان يغربادا بيدوبي ايا واعد كوماراي ان اي كعان كيسان دونا سيدي ديبو تجين كوميل غار اه لوغو سامال لها سوقاسي او احمد اي داد بدا نكي هيلي جرين نولا المال ميت كودا وفتيغان او كاكوبنا غربادا بيدوبي ميدو غيروا سافير كا ودان كي سويدان وكيل كا دينماك اي هاي داكلا او عالمي اها ايا بوغشادا نكو تيغان سوقا وين اي واهن وحكو الين اي وزيرا كتر سن حكومات سوامال لان اي توقع عاصمتا دوغا مغردر كيسا عبد الكريم احمد موغي ايو قمه تحلي وفتيقا قرمت كودا وحانو شايا ان دل كاوي مادنا سيدي اي اندهو دو قوارك لهاينا وحما شكرا حي ايو حالا ايضا ايشا معلنا ان اندهو دو قواركان هالكا وحي كدا عي دبكو خسارو قيستا انتو ليقيا هاي ايو دادكي دباتيدو قادة بين سوار كان اي بوغشو داريد انتاسي نو سامحني ان اي ماشي قبتي سود احمران dadkii marka dhibaatooyinku kasoo gaaray qaar kamidana ay la kulmaan oo ay arkaan iyaguna dawa ku idin la hadlay insha Allah ta'ala arinta de meesha taalaana sida adduunku way isaga kaashado markii masiibooyin noocan dhacaan ayay marka saaxiibadi Soomaaliland u imanayaan si ay marka iyaguna u arkaan dhibta meeshan taala intaas inuu marka kusoo koobaynaa uu wajdu waxay ahayd inay arkaan meesha wixii ka dhacay iyo dadkii dhibaatooyinku kasoo gaaray qaar kamidana la kulmaan intaas inuu ugu saamaxaynay intina waynu u fudaydinay waanay arkeen indhoodana way ku arkeen dadkina way la kulmeen intaas ma kusoo koobi lahayd Dr. Chakwi Olwaya oo ka tirsan hay'adda UNDP ayaa sheegtay in waftigoodu ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan gudiga gurmadka qaran ee suuqa waahena sidii ay u siin lahaayeen taageerada loo baahan yahay si waafaqsan baahida dadkii ku ganacsanaya suuqaasi Dr. Chakwi Olwaya ayaa sheegtay in masiibada ka dhacday magaalada Hargeysa ay tahay mid aad u ballaaran maadaama suuqani uu halkii ugu weynaa Soomaaliland ee Soomaaliland ku yaalay kaas oo cabirkiisa uu ku fadhiyo lagu qiyaasay ilaa 4 km oo isku wareega dad lagu qiyaasay 20,000 oo qofna ay ka shaqeynayaan telefishanka CBA oo weydiiyey bal waxa uu qorsheysan in suuqan ay ku taageeraan waxay ku jawaabtay qaramada midoobay ee ka go'antay sidii ay u taageeri lahayd marka la helo baahida qasaaraha dhacaynta uu leeyahay waxay qorsheyn la soo diray doonaa guddi farsamo ama technical expertise, a team of experts that have come to undertake a needs assessment to establish the needs, and that will inform our response plan. Wakiilka boqortooyada Ingiriiska u joogta Soomaaliland Ambassador Lisi Walker oo yana madasha ka dhashay ayaa sheegtay in aad uga xuntahay haweenkii ku xoola beelay suuqaasi maadaama wadarta guud ee haweenku ay ka noqonayso dadka ku xoola beelay halkaasi 60% waxay sheegtay in gargaarka loo baahan yahay qorshihiisa ay ka sugayaan xukuumadda in terms of response we've been waiting as the government asked we've been waiting for them to tell us what the needs are so that we're able to respond what we don't want is to try and give things which aren't useful or which xukuumadda Soomaaliland ayaa sida ay ku sheegtay warbixin hor dhaca oo laga soo saaray khasaaraha ka dhashay daabkii ka kacay suuqa waheen waxa lagu qiyaasay in halkaasi ay ku burburtay hanti cadadkeedu dhan yahay $2 billion ilaa $1 billion iyo